magaalada Hargeysa waxa warbaahinta kula hadlay masuuliyiinta shirkadaha korontada ee Gafana Power, National Electricity and Telecom Electricity, waxaana ay xoogin u jeediyeen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland oo ay sheegeen inuu ku hayo cadaalad xoogan. Ugu horreyntiina waxa halkaas ka hadlay maareeyaha shirkadda Gafana Power, Ahmed Saciid Cabdi, iyo gudoomiyaha shirkadda National Electricity, Sheikh Maxamed Xuseen Maxamuud, oo tilmaamay in cadaalad darradan xoogan ee lagu hayo shirkaddan ay hor istaagtay shaqooyinkoodii, iyagoo fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaayn Axmed, iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliland. Waxaanay ugu baaqeen in arrintaasi si degdeg ah wax looga qabto, iyagoo arrimahani ka hadlayna waxa ay yidhaahdeen: waa ku hadlaya afka shirkadaha Gafana Electric, Telecom iyo National. Waxaan halkan baaq cabashada uga soo jeedinayaa madaxweynaha dalka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, baaqaas oo ku salaysan cadaalad darro iyo dulmi baahi oo na haystay muddo laba sano ah. Haddaan nahay shirkadaha aan soo xusay, dulmiga iyo cadaaladdaas oo maantana heerkoodii dhaafay oo xaddaaf noqday, taasoo ah waxaa jirta in shirkadda Sunpower loogu xiray layrka dalka kooto loogu xiray annagana nalaga xayiray. Haddaan nahay shirkadahaas, muddadaa labadaa sanaa oo naga xayiraa annaga layrku, iyagana ay shaqaysanayeen, hadda waraaqo fasaxa la siinayay, waraaqahaasoo annaga nalooga ogolay wasaaradda mar dhaba inaanu ka qaadanno annagu. Waxaa idin caddeyn ah waxyaabaha ka arkayseen TV-ga, waxaa jira laynka looga ah oo ahaa layn gabeebay oo aanu bedelaynay, xarkihii aanu ku bedelaynay inta nalaga joojiyey ayaa saldhiga la geeyey, waa kuwaa ka aragteen TV-ga. Laynka annaga nalaga joojiyey barbarkiisa waxaa ka socda layn loo qoday dhulka hoostiisa la marinayo, kaasoo ka socda agagaarka magaalada Hargeysa oo dhan meel walba ilaa 16 gobood ka socda. Taasi waa dulmi iyo cadaalad darro ka socda ee wasaaradda tamarta. Haddaba haddii aanu nahay shirkadaha layrka, waxaanu doonaynaa madaxweynaha dalka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska, iyo cid kasta oo runtan khusaysa inay si degdega gacanta u soo geliyaan. Annagu ma diidanin haddii layrka caasimadda la joojiyo la xayirayo, haddii la wada fasaxayana ma diidanin. Waxaanu diidanayaa in shirkadaha shaqaysato, shirkadihii kale la yidhaahdo tallaabo ma qaadi kartaan oo ma shaqaysan kartaa. Taasi waa dulmi iyo cadaalad darro aanu kala kulanay wasaaraddii tamarta. Shirkadaha saddexda ah ama afarta ah ee isbahaysiga ka ah shirkadda Sunpower waxaa madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga iyo shacabiga Soomaaliland oo dhan su'aalayaa halka uu wasiir uga noqday maareeyihii guud ee Sunpower halkuu wasiirkii tamarta ee maanta ka noqday. Halkuu madaxweynaha ka soo maray, madaxweynaha waxba looma yeedhin, ma ognahay sidii loo doortay iyo sida wax u doortay oo wasiiradiisa u xushay. Waxaa calaamatu su'aal ah halka maareeyihii shirkadda Sunpower ee maareeyaha guud u ahaa inta 500 oo tallaabo soo tallaabsaday uu u noqday wasiirka tamarta ee maanta, iyadoonu ayba cabarnay aynu shacabiga reer Soomaaliland hawo badnaaday u cabannay in wax yagi xayiran yahay muddada intaa leeg ayaa wax maanta waxay taagan tahay in yagi inta loo yeedho annagii cidina aanan marti qaadanay inta loo yeedho la yidhaahdo maxaa u baahan tihiin ee layidhaa afartii mashruuc ee horreeya baa loo sii daayay oo warqadda wasiirku uu ku tirtirsanayo inay bilowdaan shaqadooda oo ay shaqaystaan annagana aan martiqaadkabana loogu yeedhin maaha wax la eegan karo. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqaynaa marka ugu horreysa qaranka Soomaaliland inuu ka noqdo magacaabista uu magacaabay wasiirka tamarta. Asal ahaanba meel walba hawshoodu way ka socotaa, mashaariicdii ugu waaweyneyd ee taagnay way bilowdeen, annagana kuwaygi way taagan yihiin. Shacabiga reer Soomaaliland ee wanaagsan iyo dowladda waxaan ugu baaqayaa in hawshaasi degdeg wax looga qabto. Haddii aanu arrintaasi la joojinin oo inta la joojiyo lamoo yeedhin oo aan mataqaanaa annagaba la wada hadashiinin oo waxa iyagu waxaa ku helan annaguna aan ku weyna aan la isweydiinna,
waxay keenaysaa wax ma taqaana adeey maanta aan lagu farxin bay keenaysaa amni darro keenaysaa anagu mar intaa inta badan farxad ma laaban karno ma si aan isla karayno shaqayaga ma si taagnaan karayso waxa 10 talaabo isu jira shirkad kamid ah shirkadaha iyaga hawshii laga joojiyay xaribboodii la qaatay iyagiina shaqadii laga joojiyay ayaa waxa agtooda laga qabaya high tension shidaya intaas oo kilo la tirsanaya Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.